إلى حد بهذا قياسي كران ويتلمامي كران الرنين مغناطيسي قاسي الوظيفية ما رأيك أتنادان إن نكون مركو قبض أركا حقيقة عضه meelaha maskaxdiisa qaybo ka mid ah aad u shaqeeya xataa waxay tilmaamaan jirkiisu ilaa 7 hormoon oo kala nooc soo daaya moodadka jirku uu soo daayo ayuu soo daaya waxay tilmaamaan maskaxdiisa qaybo ka mid ah active noqda xataa waxay yiraahdaan chromosomeska bini'aadamka chromosomka labaad ba ka warrama xidhiidhka ragga iyo labaatanaad ayaa tilmaamo bay leeyihiin xidhiidhka bini'aadamka rag iyo dumarka u dhaxeeya waxay hadda sawiraan meelaha xubbiga caruurta iyo jacaylkeedu uu ku jiro ayay ka warramaan النواة المتكئة في اللغة العربية waxay ku yiraahdaan oo qayb maskaxda ka mid ah waxay tilmaamaan maalka iyo nashwadiisa iyo jacaylkiisa qaybaha maskaxda bini'aadamka idan waxaan leenahay maskaxdeennan ina saaran ayaa waxa kani programmed ku yihiin inuu qofka bini'aadamka ahi uu baahidan qabo oo uu jecel yahay ilaa xad hadda la leeyahay waa la sawiri karaa dhul badan oo ka mid ah maskaxdaas waxaan leenahay haddaba bini'aadamku siduu ula dhaqmaa dadku waa 3 qaybood bay yidhaahdaan qayb baahiyaha si canaankeeda u sii daysay tijaabisay inay ka dheregto baahiyaha inay buuxdhaafiso dheregto laakiin ma suurtooda bay yidhaahdaan bini'aadamku inuu marnaba ka dhergo kuwa naagaha iyo suuqa iyo dhanka galay ma dhergaan aadanuhu markuu fasaxay markii dambe wuu xooloobay dad iyo xoolaba wuxuu arka uu fuulay yani waxay leeyihiin xorriyadda bini'aadamka waxa kan ma mamnuucan iyo adadeygana haddii dadka oo caadis ka noqon lahayd baahiduba iska dhammaan waxaas waxba kama jiraan reality taariikhda waxay tilmaamaysaa bini'aadamku markasta uu مثلا qadiyadaasi fasaxo oo xadhiga loo jaro inay sii badato uun xad ay rag fuula iyo dumar fuula iyo waxaasoo dhan intay dhaafto xoolo la fuulo xad bay yidhahdaan ay dhaafto qofku markuu samayn kari waayo uu daawado markuu isagoo hawl gabo ay noqoto in aflaam iyo nooc kale oo uu isku dayo inuu jidhaan hadduu samayn kari waaye at least inuu jirkiisa inuu kicin karo oo aflaam ibaaxiya iyo kan xad bay gaadhay dacaaradu ay ka mid tahay dhowrka suuq ee dunida ugu lacag badan dadka waxaan ka shaqeeyaa tijaaraadka dunida ugu lacag badan leh xad bay keentay isticbaadaadkii dunida ka dhacee dadka la adoonsado ee ugu badani inay waxani sababaan caruur la adoonsado iyo dumar la adoonsado iyo dad la adoonsado liajli in ficladatan ay noqoto waxa la samaynayo idan ka dherig ma leh lidalik ayaa magaaziinkan maraykanka ee maxaa la yidhaha education week ka yidhaahdaan baa wuxuu qorayay maraykanka 9 sannadood waqti ku dhadhow yani 1991 up to 2000 waqtigaa yar ayaa waxay leeyihiin meelihii xumaa lagu samayn jiray waxa kan iskaga kaaleeya iskuullada iyo meesha wax lagu barto 290,000 oo ilmood baa ictidaa jinsiya lagu sameeyey almadaaris alxukuumiya idan waxay tilmaamaysaa marka canaanka loo sii daayo bini'aadamku nooca uu noqdo dee ilaahayna qur-aanka wuxuu inooga warramayaa qoomam noocan oo la halaagay markii ay canaanka u sii daayeen waluutan id qaala liqawmihi ataatuuna alfaaxishata maa sabaqakum biha min axadin min alcaalamiin waa dadkii ugu horreeyey waxa kan canaanka u sii daaya taariikhtan cusub aynu hadda haynaana dad yagii ka dambeeyey bamba mayaa la odhan jiray meeshii talyaaniga ku taalle fulkaanada ilaahay ku halaagay ee hadda markay qodeen iyagoo faaxishadii samaynayo dhagaxoobaa la soo saaray magaalo dhan oo faaxisho samaynaysa oo dhagaxaysan oo ilaahay halaagay qoom fircoon qoom luutkii hore maaha kuwan ka warramayna waa kuwa ka dambeeyey ilaahay wuxuu ku tilmaamay innakum lata'tuuna الرجال شهوة من دون النساء laakiin ilaahay wuxuu yidhi bal antum qawmun musrifuun dad xadgudbay baa tiin baa la yidhi israaf ku sameeyey xadgudub ku sameeyey
wixii baahidaha aayad kale waa ka ilaahay ku tilmaamaya bal antum qawmun tajhaluun waluutan id qaala liqawmi ata'tuuna alfaaxishata wa antum tubsiruun ma idinkoo maan qaba oo wax arkaya samaynaysaan baa layidhi ainakum lata'tuuna alrijaala shahwatan min duuni nisaa bal antum qawmun tajhaluun baa ilaahay ku tilmaamay idan umamku waxyaabahay ku halaagsamaan bay ka mid tahay xataa taarikhyahanada badhay tilmaamaan cusuur alinxitaat albashariya marka ay dadku dumayaan waxyaabaha lagu qiyaasi jiray waxa ka mida bay tilmaamaan mar kasta oo aad aragta bay yidhahdeen duwalku inay nooca u janjeersadaan way burburi jireen walidaalika ba waxay ka warramaan matalan dowladdii romanisku markay sii baaba'aysay iyo waxaasi oo kale riwaayadihii ugu caansanaa ee la daawanayay dumar qaawan oo la baratansiinayay ahaayeen yani waa riwaaya ummadiinta isugu timaada la daawanayo ah dumar qaawan oo la baratansiinaya wax la mida haddana waxay leedahay dacwo iyo ducaad iyo dad xuquuqda u dood iyo dad wada ilaahayna waa ka quraan ku leh wallahu yuriidu an yatuuba calaykum ay wallahu yuriidu tawbatakum ilaahay wuxuu doonayaa inuu idinka toobad aqbalo wa yuriidu aladiina yattabicuuna shahwaati an tamiiluu maylan cadiima baa ilaah yidhi kuwan shahwaadka daba socdaana waxay rabaan inaa weecasho aad u weyn sii weecataan baa ilaahay leeyahy aadamnimada inaa ka baxdaan marka ilaahay uu tilmaamayo qur'aanka dadka lumay wuxuu ku sifeeyey inta nebiye laga soo warramay ayaa ilaahay nebiyada gadaashood fii suurati maryam ambiya ilaahay ka warramaya oo nebi baa ilaahay wax ku sheegaya rasuulan mukhlisa inuu ahaa sidiiqan nebiyan inuu ahaa ambiya ilaahay ka soo warramay ambiyada markii alla ka soo warramay kadib baa waxa lagu xigsiiyey fakhalafa min bacdihim khalfun qoladaa qolo kala waa nebiyada cagsigoodii gruub kale ka dambeeya gruubkaasi maxay sameeyeen adaacu salaata wattabacu shahwaat baa ilaah yidhi salaadiina waa dayaceen shahwaatu nafsigana waa raaceen fasawfa yalqawna gaya ilaa man taaba wa aamana wa camila saalixa waadiga jahannamay gelayaan idan qaybtan koowaad aynu ka warramaynaa waxa weeyaan human desirska nooca kana haddii aan loo samaynin xakamayn iyo qaab loo habeeyiyo tahdiibin bini aadamku inuu xoolaha hoos maro oo baaba'o waana macaayiirta lagu qiyaasi karo bulshada burburkeeda iyo furankeeda waayo aslanba waxaasi waxay keeneen in gurigu baaba'o kow bulshana haddii gurigu dumo way mujtamac mutafakik buu noqdaa waxyaabaha guriga dumiyana waxaan fasaxeeda ka mida bay yidhaahdaan saa daraaddeed waxay yidhaahdaan socially bulshadu way baaba'daa haddii uu baabka kani noqdo maxay xadhi ka sii days qoladaa cagsigeeda martay oo ah waxaan problem weeye ilaahay uu dhowaanshihiisu kaa celinayaa dan waa inu joojinaaba waa qoladii ruhbaaniyada iyo baabawaadka iyo waa meeshay mareen kristanka qayb ka midi iyo midhmidh ama bariga fog diimihii lagu haystay ha ahaato indiya iyo dhulkaasi ama muslimiinta qolyo ka midii waxyaaba ay qaateen ha noqoto in la yidhaahdo wuxuba waa dembiya waa inaan laba samayn gabadha waa inaan la arag rag iyo dumar isu tegin waxba toona ilaa xad qaarkood ay soo rogeen tabatul iyo ikhsaa iyo in ragga la dhufaano baahidanba maxaa keenay soo intan maaha maa lagaba jara xididkaba dee wuxuu noqonayaa sida gala awrkii la dhufaani jiray koran ha soo wada baxdee in noocaasi laga dhigo laakiin iyana waa wax fitrada ka soo horjeeda walidaalika may shaqaynin ولذلك بقى تحقيقات كيو دنبيه فرانسيسكو سميه الكنيسة الكاثوليكية في فرنسا وحدها أيوة حاليا from 1950 إلى هدا تضواتا كاسا ندود وحال عدين كرابي لين لقما هدلا يسوقي مدوي وحي كلا دعي وحي العدين كري صدح بقول يا صدق كنا الماضي يفولين ودهددي ماشي كويسي وعماله ان 300 صدح بقول يا صدق كن الماضي imikana dee waaba iska publicly tviyada dunida iyo waa ka maqashaaneen waxyaabahan ka jira waayo waa caksul fitra intay diin ka dhigeen oo dhankan ka samayn waayeen unba xagga kale
iyadiyo qaldan loo kacay طريقة saddexaad waa labadaa طريق midaan midnaba ahayn oo ah desirska bini aadamka in loo fuliyo laakiin uu xad yeesho qaab mujtamacana dhisaya ha noqoto shahwa aljinsiya ha noqoto shahwa almaal ha noqoto baniinkan ha noqoto ziinadatan waxaan oo dhammi shareecada waa ku bannaan yihiin keeda xalaasha ahi mar kastoo ay xadaaftana ama taa jinsiga ha noqoto ama tan maalka ha noqoto tan maalkii waa waxa maanta dunida haystaa in dadna maalqabeenimadooda ay u socoto sida rokitka umamka dunida qaybina ay u socoto baahida iyo gaajaduna iyana xagga kale rokit ahaan ugu socoto waayo su-aal abaan weli laga jawaabin qofku muxuu xoolaa ku falaa qofka bini aadamkii muxuu xoolaa ku falaa yani xooluhu waa inay noqdaan miinis aad baahiyahaaga ku fushan karto gartay intaa markaad hesho iyo in leeg iyo in kaloo leeg markaad hesho inta kale maxaad ku falaysaa haddaan idhaahdo waxaad noolaan kartaa ka soo qaad 60 sano imsaa kugu bixi kartaa 70 sannadood ood noolaan kartaa 70 sano maxaa kugu bixi karaa daynu qiimayno nidhaahno 5 milyan ka soo qaad 5 milyan pound baad u baahan tahay 70 sano inaad noolaato wixii kharash kugu bixi lahaa bini aadamku ma ku qanacayaa shan u qaato inta kale iska daaya waa maya muxuu ku falayaaba su-aasha isweydiinta leh waa maxay niidiska loo qabaa ma intaan ururiyo inaad dhinto baahida aan u qabaa maxay tahay maal waxay yidhaahdaan shahwaadkan oo dhan isku soo dar waa wasaa'ilu lxayaa laakiin hadday maqaasid isu bedelaan waa wixii lagu kaalmaysanaya nolosha laakiin hadday iyagu noqdaan wixii loo noolaa hadday مثلا شهوة البطن inaad wax cunto haddaad u noolaato inaad wax cunto dawaydanka arkay maanta dunidu badhna gaajay ka baqaysaa inay u dhimato badhna obesity ba u dhinteen inna baruurtii baa ka badato waa la eryayaa iyo waa la haraadinayaa iyo waa la wadaa inna baktay u dhimatay idan wax kasta oo xadkiisa la dhaafiyo desireskan bini aadam ka mid a kama maarantid oo lama goyn karo oo dee noloshaad ka baxaysaa cuno kama maarantid haween kama maarantid caruur kama maarantid waxaan qur-aanku sheegaya kama maarantid laakiin hadday iyagu maqsad kuu noqdaan waxaad u nooshay hadday iyagu noqdaan waa markaasi markay dhibtu taagnaanayso saa daraaddeed saxaabadii qaar ka midaba xamaasadooday dabeetana waxay idhaahdeen sow shahwaadkan maaha waxayna dawakiyey gurigii nebigay tageen calayhi salaatu wasalaam gurigiisi bay soo eegageen waa loo sheegay nebigu siduu u cibaadaysan jiray waa ka dabeetana si kale isu qanciyeen waxay idhahdeen war nebiga isaga ilaahay baa dembigiisii hore iyo kiisii dambaba dhaafay innagu waxaynu u baahannahay tiro badan le inaynu samayno haddaba si ay taasi u dhacdo desireska weynaynu joojinnaa mid baa wuxuu yidhi markaa anigu horta dumar iyo guurkoodba waa ka tegayaa naagba arki maayo mid kale isna wuxuu yidhi aniguna waxaan ka tegayaa cunno iyo habeen maalin oo dhanna waan soomanaan habeenna waan taagnaan waxyaabo noocaasi ah ayay sheegteen dabeetana nebigaa warkii maqlay wuu u yeedhay wuxuu ku yidhi waryaadheen may caynkaasaa tidhaahdeen haa bay idhaahdeen antum aladiina qultum kada wakada nimankii sidaa yidhi baateen haa nebigu wuxuu ihi wallaahi inii la akhshaakum lilaahi wa atqaakum lah anaa ilaahay idinkuna cabsi badan idinkuna taqwo badan riwaayadka qaarkoodna idinkuna aqoon badan waayo aqoontay waxaana ka dhalashaa inamaa yakhsha allaha min cibaadihi alculamaa anaa ilaahay idinku aqaana laakiin anigu waan soomaa oo waan afuraa buu nebigu yidhi oo waan tukadaa oo waan seexdaa oo dumarka waan guursadaa faman ragiba can sunnatii falaysa minii sunnadayda ninkii ka weecda anigaygama mid aha muxuu tilmaamayaa qoladan tidhi gamtaannu u joogsanaynaa kuwaas waddadoodu ma saxna laakiin waddadu waa meel dhexay diintu inoo tilmaamaysaa walaa taqrabu alfawaaxisha maa dahara minha wamaa batan walaa taqrabu الzina إنه كان فاحشة وساء سبيلا
qofku meel dhexe inuu yimaado ah nafta inuu kontrooli karo naftiisa inuu kontrooli karo oo shahwa biduuni qaydna ma socoto hadday tahay taa rag iyo dumarka u dhaxaysa falaa takhdacna bilqowl fayatmaca aladii fii qalbihi marad buu ilaahay ku tilmaamay kii qalbiga uu bukaan kaga jiro waa bukaan bay xad gaadhaysaa idan waxaynu nidhi waxa kan ilaahay baa inagu abuuray waa mid waa baahi aynu qabno waa laba sidee baynu u maamuli karnaabaa markaa isweydiinta leh ama u cilaajin karnaa aayadda inta ugu dambaysa ilaahay wuxuu ku tilmaamay dhalika mataacu alxayaati addunya markii 60 shayba ama 50 shayba lasoo tilmaamay waxaa la yidhi dhalika mataacu alxayaati addunya kaasi waa bidhbidhka nololeed waa in yaroo lagu tamatuco nolosha adduun macnaa ku jira muxuu yihi halkan umaydan iman inaa weligiin joogtaan ee waxa u timaadeen ashyaada tani waa waxyaaba laydinku itixaamayo lilibtilaa waa laydinku itixaamaya laakiin halkani maaha meeshii aad joogayseen ee wallahu cindahu xusnu lma'aab ilaahay subxaanahu wa tacaala baa noqosho fiicani xaggiisa jirta kow qofku marka koowaad desirska waxaynu u xadayn karnaa inaynu aakhiro fahamno inaynu garanno halkan muddo yar inaad joogayso sida awgeed haddaad dhowr bilyan oo lacaga ururiso waad isdhibtay una you will die waad ka tegaysaa adunbaa ismashquuliyeye waad ka tegaysaa sida awgeed waa inaad ku tala gashaa waxaan maxaa aakhiro kaa raacaya maxaad nolosha kaga qaban karaysaa maxaad bedeli karaysaa ururintu maaha maqsad inaad ururiso agtaada taallo yani qof baad arkaysaa subaxii ka lahay oo ilaa habeenkii shaqaynayey oo habeen iyo subaxba saa u wada oo inta xoolaa le ah oo inuu ururiyo unu nool waxaan u garanin hantidu maxay qiimo leedahay markaa yani muxuu ku falayaa qofku walidaalika baa ilaahay aayadda ku xigta wuxuu leeyahay qul aunabbi'ukum bikhayrin min dhalikum liladiina taqaw cinda rabbihim war ma idin sheegaa baa ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala wax tan idinka khayr badan kuwa ilaahay ka cabsada waa haddaad jannaad iyo beere iyo aswaaj mutahara iyo waxaan haddaad rabto meesha aan laga dhimanayn bay jirtaa baa ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala janno ayay aakhiro jirtaa idanka koowaad ee waxaan lagu xadayn karaa waa inaynu qiimatu alxayaa garanaa xayaati dunyaa iyo xaqiiqadeeda waa inaynu fahamnaa ka labaad waa inaynu garannaa aakhiro saynu u guulaysan lahayn qofka bini aadamka waa inuu noqdaa goolkiisa kama dambaystaahi ilaahay siduu u raalli gelin lahayo jannada intan leeg siduu u heli lahaa hadduu your goals dhammaantood ahdaaftaadoo dham ay ku soo koobmaan guri yaroo ballaadhan oo aad sariir u kaga seexan doonto gawaadhi tiro badan oo aad mid u ka fuuli doonto iyo lacag tiro badan oo ku mashquulisa uun nin nimanka waxaysta soomaaliyeed ka mid ah ee subax u soo galo cadhaysan dabeetana nin raggii ku dhadhawaa baan ku ihi odaygan maalintaan maadaba waa cadhaysanya maxaa ku dhacay wuxuu igu yidhi subax walba waxaa loo yimaadaa waxaa loo sheegaa kambani ballaadhan buu leeyahy kambanigiisa wixii ka lumaya problems